waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macalinka waagi baryaba awbax laga waraabsho waa madan shalay ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda sayniska iyo caafimaadka oo ah ka hortagga iyo feejignaanta xanuunka coronavirus in guud ahaan la hakiyo goobaha kala duwan ee waxbarashada saako ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Maarj 2020 ayaa waxaa saaka si rasmiya uga hirgalay dhaqangelinta muddada 4 weeks ee la hakiyay qaybaha kala duwan ee waxbarashada min heer jaamacadeed ilaa heer malcamadeed iyo goobaha kala duwan ee bulshadu ku kulanto haddaba waa kan dugsiga hoose dhexe ee Bilkhayr kana mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Jarato ayaa saaka maamulka dugsiga Cabdisamad Xuseen Xasan iyo xubno ka mid ah boorka iskuulka ay ardayda ka wacyigeliyeen afada xanuunkan iyo sida looga gaashaaman karo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وغرين وحمهد الله سبحانه وتعالى يعني إن سيئي نعموين كيسا ترادة بضان إن انتيرين كرينين مر لبعض وحنوم هذا علينا يا أرضيضة يا معلمين تشرفت له وحكالون سيقار وقوم هذا علينا يا إساقنا قدوميها إسكولكا gudoomiyaha boardka iskuulka ee Ustaad Jaamac Goobe Cabdullaahi oo runtii waqti qiimaley inuu soo siiyay si uu halkan subaxan saaka inooga soo jeediyo kelmad ku saabsan mowduuceena maanta sida macallinku ka waramay runtii isaga inoo balbalaariyay inoo faahfaahiyay istul taagay mid mid kelmadan iyo muhiimadeeda mowduuca uu ka waramay oo wada dhageysateen oo ahaa isilaalinta iyo ka hortaga fayraska ku fidaya dunida walow inaga aanu ina soo gaarin ilaahayna aanu ka rajaynayna inaanu halka ino soo dhaafin ka hortagiisa iyo iska ilaalintiisa macallinka aad iyo aad inoogu faahfaahiyay anigu waxaan ku darayaa ma jirto ahamu shay waxa weeyaan loo baahan yahay arda walba inuu niyadda ku hayo inuu xasuusnaado inaanu ilaabin muhiimadda la ino fasaxay dawladdeenu ay u soo saartay awaamirta ama qodobada oranaya in iskuulada iyo guud ahaan goobaha waxbarasho oo dhan waxa weeyaan la hakiyo muddo 4 usbuuc ku siman waxa weeyaan in la hakiyo oo loo joojiyo isdhexgalkii iyo isuimaantii ardayda ha ku kulmaan basaska marka wada raacayaan iyo gaadiidka ha ku kulmaan xilliga ruuxayaan ama iskuulka ay soo galayaan ama fasalada iyo duruustu markay socotaba in marka la kala hakiyo ardayda ay kala joogaan oo guryahoodii ay waxa weeyaan ay ku kala ekaadaan ayay tahay muhiimadu waxa kale loo baahan yahay u maahanahay inaanu aad iyo aad u fahamsanaano oo aynu aad ula soconno inaanu aad u dareensanaano in la joojinayo gabi ahaan baa wixii loo oran jiray kubad ama ciyaar lagu kulmo xaafadaha dhexdooda iyo meelaha la midka ah waxaa la idinka baahan yahay arday intaynu fasaxa ku jirno in waxa weeyaan aynu aad iyo aad iyo aad uga joogsano bahashaas aynu u hakino si nafteena iyo caafimaadkeena iyo badqabkeena baa inuu ilaalino una fulina awaamirta iyo go'aamadii layna saaray ee layna soo jeediyay inta ka sakow waxaan doonayaa halkan dhowr fariimood oo koobkooban ilaa 4 kelmadood inaynu waxa weeyaan idin soo gaarsiiyo qodobka koobaad fasaxa oo ka bilaabmaya maanta wixii ka dambeeyay bari oo khamiis ay bishu tahay 19-ka bisha 3-aad 2020 waxaynu soo laabanaynaa 18-ka bisha 4-aad 2020 oo ah maalin sabti ah waa markay dhamaatay muddada laynoo qabtay 4 usbuuc haddii wax isbedelaan intaynu ku jirno muddada fasaxa oo dawladdu amar ka soo horjeeda ama bedelaya go'aanka ay hadda soo saartay uu soo baxo isagana kaas aynu ku dhaqangelinna oo aynu fulinayna hadday tahay mid horumarina iyo hadday tahay mid waxa weeyaan dib u dhigisa labadaba qodobka saddexaad waxaan doonayaa inaan halkan kala socosiyo dhammaan ardaydaba waxaynoo socday oo aynu ku ballansanayn oo aynu ogsoonayn oo ballantoynu ahay in weekan soo aadan aynu qaadnay imtixaankii acmaalisanaha ee waxa weeyaan labaad
sidaa awgeed maadaama fasax meesha yimi hawshaasina ay baaqanayso imtixaanka waxaad ku soo talagalaysaan markaynu ka soo laabanno fasaxa ee fasaxu inoo dhammaado ayay imtixaankaasi si toosa inoogu bilaabmayaan intaynu fasaxa ku jirno aynu ka faa'iidaysanno aynu wax soo akhrino aynu wax soo diyaarino inagoo diyaara iyo imtixaanka idin diyaara aynu su nimaadno insha allahu kariim ugu dambeyn iyo guntii iyo gabagabadii waxaan idiin rajaynayaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada oo ilaahay subxaanahu wa tacaala feeraska iyo waxaa la sheegsheegayo aynu ka wada nabad qabno inagoo nabada gebi ahaanteenba inaynu isku soo laabanno aynu iskugu soo noqono duruusteedii oo si toosa mar labaad inoogu bilaabanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu